الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. داود يا هلكن ومقبهي هاي ستار تي في ويدين كمان يا مجلة هرقيسة وحا داون اسم برامج كدور كاقون تي اقوي هنكا قيب تمان تاينو فردينو مر لباد وحين سرقني بهد من قدل قيمة هاي اقون تسيان انا مر لباد سكوري سندونو حال قد هرقى بحد وحا اكو داوتين ان فاهفاهين كو سابسان برامج قيمة هبادان اي دلين تمان تاين لچوكتا اي ودان اي من قدل وحو من قدل فكرة دي سي كودهان فايدة دي اي محاي هاي تيب لشد وكسو بيري برامج kasu higsiga ama timaadada waxyaabaha ay higsanayeen maanta waxaynu fadhinaa qayb kale oo isla aqoonta ah mowaadiic kale isla gali doona bal marka koowaad aan ku soo dhaweyno martida waxaynu ino fadhiyay sida caadada ama qaybti hore ku daawateen Cabdi Fatah in Ridwan iyo Liban in dhamaantiin marka la wanaag ku soo dhaweynaya muqbahiyaha Star TV iyo barnaamijka doorka aqoonta iyo aqoonyahanka ku soo dhawaada walaal. Marka labaad in hadii aynu qaybteena si guud galno maanta waxaynu iska wareysan doonaa ama aynu xoga ka sheekaysan doonaa dhowr mowduuc oo aad u qiimo badan oo ay u baahan tahay bal inaynu iftiimino iftiimintaas aynu rajaynayna insha Allah inay wax ku soo biirso fahanka guud ee bulshada bal aan ugu horeysiyo Liban wala Liban bal erayga ama soo yeelka u yeelan karo erayga aqoonyahan hadii aad wax inooga yara taabato adigoo mahadsan. Waad mahadsan tahay Khadra adiyo TV-ga aad baan idinku mahadcelinayaa. Gudahaan erayga aqoonyahan waa eray inaga yimid xagga iyo reer Yurub. Madam uu reer Yurub uu ka yimidna wuxuu wataa amba xambaarsan yahay micnihii ay iyagu erayga siiyeen. Badanaana mushkiladayna haysata waxa weeye marka eray loo soo guurinayo deegaan amba degal kale badanaa turjumaadu isla micnihii ma xambaarayso amba waxyaalo badan baa ka qaldanaan kara. Marka guud ahaan marka taariikhda ereyga dib loo raaco Maxamed Cabdi Jaabir iyo kale kitaabkiisa wuxuu ku tilmaamayaa in ereygu uu Faransiiska yahay ama ka yimid dabayaqadii qarnigii 19aad. Arrin buuna ku yimid arrintaasana micnaha ereyga siisay ee ereygu laftiisa sida maanta aynu naqaanaa sida aynu isticmaalno maaha. Arrin wuxuu ku yimid buu oranayaa sarkaal Faransiisa oo lagu eedeeyay inuu la shaqeysan jiray amba ciidamadii Jarmalka. Dabeeto maxkamaddii sarkaalka ayaa waxaa ka dhiidhiyay niman badan oo aqoonyahana oo intay shireen soo saaray waxaynu naqaano war murtiyeed. War murtiyeedkaasoo ay kaga falcelinayaan ninka yuhuudiga ee sarkaalka Faransiiska ee la maxkamadeeyay tiyo ay ku doodayaanba in ninka waxa lagu haysta ay qalad tahay. Dabeeta arintii marka saxaafadda Faransiisku ay falqeynaysay ayaa waxa ay ereygan intellectual amba intellectual ay nimankii ay ugu sumadeysay. Marka ereygan wuxuu buu ka turjumayaa niman aqoon leh dabeetana iskugu yimid siday arin amba talo amba aragti uga lahaadaan danta guud amba arrimaha siyaasadda. Marka qof kasto aqoonyahana aragti guudna kale siyaasadda amba arrimaha bulshada ka dhex taagan ayuu magacan u qaadan kara. Marka arinta drivers 1898 ayaa magacan ay maqaadatay. Dabeeta magacii markaa degeladii
carabta soomaalida afrikaanka ayuu u gudbay inagu halkan waxay nu noqon aqoonyahan laakiin haddana dee marka la soomaaliyeeyo waxay noqon karaysaa indheergarad marka waa qof kasta oo aqoon leh aqoontiisa u adeegsan kara inuu aragti amba ra'yi u ka lahaado arrimaha siyaasadeed arrimaha bulsho arrimaha fikir ee mujtamaciisa maka jira gramsci oo kale isna wuxuu ku tacriifinayaa amba uu ku qeexayaa waa dhammaan dadka ka shaqeeya buu odhanayaa fikirka qof kasta oo fikir ka shaqeeya amba arrimo fikir ku hawlan sida dhakhaatiirtii injineeradii macalimiintii fanaaniintii wuxuu soo gelayaa uun madasha guud ee ereygani uu koobsanayo marka waa qof kasta oo aqoon u saaxiib leh laakiin aqoontu shardi maaha waxaa shardiya qofkan muxuu u dhaqdhaqaaqaa aqoontiisan muxuu ugu adeegsadaa inuu aragti togan ka lahaado aad baad umahadsantay walaal liibaan aan kugu soo noqdo walaal ridwaan faahfaahinta ama tixraaca liibaan inaga oo sii maaragtay tixraacayna maxaad isleeday waa kuma aqoonyahanku inkastoo ay dhahaan maaragtay dadka waaye aragga ah aqoonyahanka iyo indheergaradku waa yar kala duwan yihiin oo iyadana tafaasiil kale ay sii geli karto aynaan waqti badan u haynin bal waa kuma aqoonyahanku ama door intee leeg ayuu ku yeelan karaa bulshadiisa bismillah alxamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasuulillahi salla alla slam hadra marka hore aada baad umahadsan tahay adig iyo muuqbaahiya star t v horta waa sidaa uu liibaan sheegay walaalkan liibaan uu u faahfaahiyey waa kuma aqoonyahan markaynu leenahay ama erega uu ku saxay ah indheergarad inagu waxaan filayaa ereyadii erega erey badan ereyo badan oo isku dhadhoobaynu aqoonyahan u bixinay laakiin erega malaha kasii yaraa saxsana indheergarad buu yaro noqonaya aqoonyahanka ama indheergaradka aynu tilmaamayna wuxuu noqonayaa horta waa qof kayd aqooneed leh laba waa qof hufi kara ama falanqayn kara ama fiirin kara dhaqanka iyo deegaanka uu ku nool yahay qaabka loogu nool yahay isaga oo aqoontii iyo deegaankii loogu nool yahay falanqayn kara dhaqankooda si u nool yihiin inuu hufi karo waxa wanaagsan iyo waxa xun aqoonta inta wanaagsan uu adeejin karo dhaqanka bulshadaasidii loo toosin lahaa marka waa laba marka hore waanu qof keed aqooneed lahada aqoontii waxay noqonaysaa laba dhinac aqoon maadiya iyo aqoon diiniya iyo aqoon dhaqameed saddexdaa oo tii dhaqanka iyo diiniga way isku xidhan yihiin dhaqankii oo bulshadiisa ah inuu wax ka garanayo dadkiisa iyo diintii ay bulshadiisu haysatay oo isku dhinaca iyo aqoontii kale ee maadiga ahayd ama dunida dee looga baahnaa ee nolosha kaabaysay labadii inuu intuu labadii isku qaado inuu hufi karo dhibka mushkiladda iyo waxyaabaha haysata markaa wastaalibaa sheegayo aqoontu waa muhiim laakiin waxaa kasii muhiimsan inuu aqoontan ay u adeegiso bulshada oo aqoon u adeegta bulshada uu gelinayo laba inuu u dhaqdhaqaaqo arrimaha bulsheed ama tu siyaasada ha noqoto ama tu dhaqan ha noqoto ama tu dhaqaale ha noqoto deegaanka uu ku nool yahay in dhibta haysata sidii ay uga bixi lahayd uu wax ka odorosi karo waa kaa horta aqoonyahan aynu odhanaynaa aqoonyahanka dhowr waxbaynu ku xidhaynaa inuu aqoonyahankaasi aqoonyahan qiimo leh oo oo bulshada u noqdo ka horto inuu dhaqan suuban lahaada isaga dhaqankiisa aqooneed iyo dhaqan suuban oo bulshada ku dayan karto u lahaada ridwan halkaa walaalkaa yar dhex gale inkastoo ay aad si qurux badan u iftiimiso aad tiri qofka aqoonyahanka ah waa in maxay haytay aqoontiisu ay dadka u adeegayso waa si markaa aqoontaasu ay bulshada uga dhex muuqato haddaba intaa taabatay qofka aqoonyahanka ama loo baahan yahay inuu adeego bulshada shuruudo xidhaya maxay haytoy waxbaa looga baahan yahay ama inuu soo buuxiyey si uu maaragtay kaalintan kale ee bulshada u buuxin karo su-aal kale halkaa inooga dhalan doontaa bal aan weydiiyo walaal cabdifataax shuruud noocee ayaa looga baahan yahay baad soo dhan karta qofka aqoonyahanka ah bismillah irahmaan iraxiim walaalkada aada iyo aad baad umahadsan tahay adig iyado star t v jeedahaanba aada baad umahadsan tihiin sida wacan ee aada ugu hiilinaysaan dhalinyartii aqoonta guud ahaan waana barnaamijka dabcan waxaaway u daaran yahay waxaan filayaa ridwaan baa bilaabay oo kolley uu kusoo noqon doona mar labaadna haddii la haydhaayo waxaan ka dhadhansaday inuu bilaabayay mowduuc la xidhiidha shuruudaha looga baahan yahay aqoonyahanka aqoonyahanka walaalo sidaa aad soo sheegtay si uu bulshadiisa ay aqoontiisa u noqoto mid u adeegaysa bulshadiisa waxaa looga baahan yahay shuruudo fara badan oo laakiin intanaan soo wadaana ku jiraan isla aan ku koobnayn mar walba oo ay ku xidhan tahay duruubta markaa la joogo deegaanka la joogo dadka la rabo waxa weeye uu ku dhex nool yahay aqoonyahanku oo dhammaantood kala duwanaanshaha meelahooguna u keensanayo inay kala duwanaadaan hababka iyo tabaha la maraya
kala duwanaadaan laakiin haddana guud ahaan aqoonyahanka waxay nuuga baahanahay waxa weeye inuu mar walba si togan u fikiro maadaama bulshadiisu uu rabo inuu wax ka bedelo mushkiladahan yaalla mar walba inaanu dhanka xun uun aanu ka saadaalini marka horeba uu ka fikiro dhanka togan iyo sida wanaagsan ee loo xallin karayo saa daraaddeed wuxuu dhiirigelin u noqonayaa inta ku xeeran bulshada ku ag xeeran ka waa inuu u fikiraa dhanka wanaagsan ee bulshada ay u dhaqaaqayso sidoo kale waa inuu mar walba naftiisa ay ku jirtaa iyo didiilo haddii qofka ay ku jirto quus ku jirto wax looga bartay maaha aqoonyahanka bulshadeena waa arkayo marka mushkili soo korodho waa la kala qaysamaa qolo tiraa wallahi iminkayn ku dhacana godkiini kan ahaa ugu dambeeyey iyo inala waxa weeye wargodkii aynu ku soconabaynu ku dhacanaya iminkaynu ugu yaraan dib muxuu ahaayeen usoo kici karayna saa daraaddeed waa inuu ku dheehan yahay inuu dadka yididiilo gelin karo tusi kara meesha wanaagsan ee ay muxuu ahaa ay gaari karaan barashada saddexaad baa noqon karaa in bulshadu maadaama ay aanay wada sawiran karaynin meesha la gaarayo in uu isagu u sawiri karo meesha la hiigsanayo kaliyata sawirkaa maaha uu kala qayb qaadanayo isagoo dejinaya tabihii xeeladihii waxaan lagu gaaray u fiirso intellectualka marka leenaha ma aqoonyahan ku leenahay maaha xafiis xukumeedo kaliyata maaha waxa weeye sheekh kaliyata maaha maaha fanaan maaha caalimka marka uu yididiilada u waxa weeye muxuu ahaa iyo inuu u sawiri karo bulshadu meesha ay hiigsanayso kana qayb qaadan karo waxa weeye qaybtaas saynu hore haddaan ku celceliyay mar labaad maaha qofku inuu ka dhex go'naado mujtamaca waa inuu qayb ka ahaado waxaan uu sawirayana waa inuu qayb ka ahaado sidii loo gaari lahaa guud ahaan haddii aan soo koobo waxyaabaha kale ee looga baahan yahay qofka shuruudaha looga baahan yahay qoyaanka waa in uu ka ahaado daacad waxa uu soo bandhigayo mararka qaarkood waxaa laga yaabaa in u adeegi karo ajende ama kooxeed ama dana siyaasadeed oo gaara laakiin marka inuu hadafkeenu yahay in bulshada la horumariyo aqoontaada in looga faa'iidaysto heer qaran waxaad ka ahaanaysaa daacad waxaad soo gudbinayso yaani kuguma xidhna duruufo gaaro oo aad isleedahay halagu gaadho bihlabla ama aad ugu adeegayso muxuuwey muxuu ahaa cid gaara ugu adeegaysa saa daraaddeed qofku soo kale waa inuu akhriyaa taariikhda ee waddankaa ku nool yahay ee uu rabo inuu wax ka bedelo waa waxa lala taariikhda way soo celisaa duruufaha lasoo maray way soo celiyaan saa daraaddeed qofka taariikhda waddankiisa dib u akhriya iyo duruufaha lasoo maray wuxuu qiyaasi karaa intayn leeg baynu tallaabsan karnaa mustaqbalka soo socda waa taariikhuhu way soo celinayaan runtii intaasaan kusoo koobi lahaa inta hore ay runtii taa aada muujisay ee ah qofku inuu rajo qabo ama yididiilo leeyahayna de caqiidadeena ina fariso muxuu ahaa xadiiskii nabiga calayhi salaatu wasalaam tafaaluu bilkhayri tajiduu soo maaha waa sunneen nabiyo aada u qurux badan shuruudaha aada is leedahay in qofka aqoonyahanka way dabrayaan si loo helo faa'iidadiisa waa run horta de cabsitaax waa kolle intii muhiimka ahayd oo shuruudu mar walba waxaa qiyaasaya degalka lagu nool yahay iyo duruufaha la nool yahay marka kolle cabsitaax baa xooggiisii taabtay laakiin horta waxa weeye ta ugu muhiimsan ee aqoonyahanka ee aan ku dari lahayn waxa weeyaan inuu horta aqoonyahanku sabar u yeesho de bulshadii marka uu wuxuu tilmaamayo ama uu wuxuu sawirayo bulshadii lama garanayso isagoo dan bulshada ka shaqeynaya oo bulshada arrin wanaagsan u wada ayaa laga yaabaa bulshadii inay ka hor timaado haddaanu sawirkeed lahayn dee waxa weeyaan waxay dhib waxaa ku noqonaysaa inuu higsigii ama yoolkii ama humaaggii uu arkayay in la gaadho marka ta ugu muhiimsan ee dee aan ku dari lahaa waxa weeyaan bal horta inuu yeesho dulqaadkii uu yeesho xusday buuggii berigeed odaanad akhriyanaya maxamuud axmed cali laga qoray ayaa waxaa aada loo dhibaataynayaa waxa weeye maxamuud axmed cali saa daraaddeed yuusuf xaaji aadan oo jooga hargeysa ayaa warqadii soo gaadhaysaa sheekha soo gaadhaysaa markaa suulawaanihu de dadku way shiidayaan oo waxbarashadii waa laygu dhibayo markaas erigaasan ku xasuustay aqoonyahanku waa inuu sabraa isagoo garanaya meesha bulshadiisa uu la doonayo moogta dabeedna warqad buu soo qorayo markaasuu yidhi innii dacawtu qowmii leylan wanahaara falam yazidhum ducaayi ilaa firaara marka warqadahan de aada baa loo kontrooli jirayo ingiriiskaa eegaya iyo bilow warqada ama kacdoon ama wax ku jiraano marka aayad qur-aana waxba aad deedna waa lasoo daayay deedna u fahmay markaa inuu ninkii jooga de quus jooga oo hawshii hamigii waxbarasha uu bilaabaya caqabado deed markaasuu ugu jawaabay isaguna fasbir kama sabar ululcazmi intuu gaadhi ugu dhiibay marka tiiba iyadna maanta aynu arkana saan u fadhina maanta abaalka maanta ku fadhina maanta aqoontaasi haddii intaka soo bilaabeen aad baa u mahadsantiin walaalo ridwaan iyo cabdifataax waan idiin mahadnaqaya su-aal kale imanaysa balaan ku weydiiyey walaal liibaan indheergaradka ama aqoonyahanka inkastoo ay horena loo kala qaaday labadaa waxaad imisa nooc baad solan kartaa waynu u qaybin karnaa ama yacni siday u kala duwan yihiin ama horta indheergaradka waa ilaa imika la iskuma waafaqsana xataa inta qaybadoo loo kala qaybiyo markaad aragtiyaha qoraalada amba qorayahanadu ay ka qoraan haddaad aragto nin ku waafaqsan ma leh
ميشيل فوكويو كلي سقو حلي أقويها نكون معها إنه حلال كانوا سقى شغلي سو حوي إن ضد كانون وسؤاله وأبو ريسو وضع جان ما أنت إنه كلنا الله وضع صح معها مركع وضع جاين وسؤاله ما كانوا قلوين كلو حيلي إني مكدور كي أقويها نكون ماشى وو ما كواب حي مركع دكتور نمان بلشدو دبعتوين كان أي مكو ترتو حل أمي كينن مركع دور كي أقويها نكها إن أنا جا حلال كي كيننا ماشى وكب حي aqooyahan ka dhowr nooc baa loo qaybiyaa mid waxa la yiraahdo organic waa waxaana gramshi uu ku sheegayaa waa qof aqoon leh aqoontiisa uu adeegsanayo inuu ugu doodo aragti bulsho u leeyahay qofkani aqoon buu leeyahay aqoontiisa si aqoono kalena waa ku lifaaqa dhamaan waxa soo isku wada qofaray ayaa wuxuu ugu doodaya aragti bulsho uu isagu leeyahay marka qofkani waa aragti bulsho ayuu u dooda aragtida bulshada tabta badana ururada qaranba ururada islaamiga ay qabaan hadafka guud ee aragtida bulshada waxa weeye in la gaaro sareynta siyaasadeed amba ururkaas amba fikradaasi marka ugu dambeysa ay gaadho xilka siyaasadeed ay gaadha marka intaan xilka siyaasadeed la gaadhin amba intaan aragtidan kursiga ayna gaadhin in marka hore aragtidan ay u doodaan si ay bulshadii ay u wada qabsadaano kale qolo kale waxa jirta aqoonyahanno malaa'ida waa classic waa aqoonyahan dhammaan aragtida bulshada isagu aragti buu yahay ma kala yahay laakiin aragtida uu kala yahay kuma doodo amba kuma mashquulo u doodideeda marka hadafkiisu isagu ma aha inuu aragtidan ay ahaato mid xilka gaadha labadaas horta loo qaybiya waxaan raacin lahaa intii Cabtaax iyo Injineerka shuruudo dhowray marka ay ku soo lifaaqaan shuruudaha waxaa ka mid ah qofka aqoonyahankii marka ugu horeysa waa in aqoon gaar ah lagu tilmaansan karo amba sumad gaar ah uu leeyahay bari hore waxa iska dhici jirtay qof kasta inuu wax kasta wax ka yaqaano laakiin waa in meel lagu soo hagaagi karo qofkaas waa economist qofkaas waa xisaabiyahan qofkaas waa engineer aqoontan gaarka aad leedahay aad uga sii duuli karto aqoono kale marka waa in meel lagu soo tilmaansan karaa shardi kale oo ay ku xiraano ah in qofku takhasusiisa uu ka gudbo oo aan takhasuskaaga uu aanad ku koobnaan laakiin aad awood u leedahay inaad aragtiyo kale ama fikrado kale aad ka hadli karto shardi kale jira oo ah inaad leedahay geesinimo fikir in aragtidan maanta aad u doodayso ama aragtidan aad u soo ban dhigayso inaad u lahaato dhabar adeegi waayo badana aragtiyuhu way iska dhib badan yihiin marka inaad u lahaato dhabar adeegi iyo sabirki aad u lahaato sidii ay sheegayeen qodobka u dambeeyo noqonaya qof kasta wax gaar uu yaama ka shaqeeya amba sumad gaar u leeyahay sumada gaarka uu leeyahay waxa laga yaabaa inuu ka kasbaday sumcad matana aan kalaano hadaan injineer ahay sumcad baan ka kasbanaya hadaan dhaqtar ahay dhaqtarnimadeeda sumcad ii keenaysay iyo dad ii yaqaana in sumcadayda aan ka kasbaday waxa takhasuska aan ku leeyahay aan ugu adeegi karo u doodida amba tabinta aragtiyahan aan doonayo in hadhow ay bulshada ay wax ka bedesho aad baad maasantay walaaliibaan kolli marka aynu leenahay in indheergarada ama aqooyahan waa qof ka suntan bulshadiisa sababta uu ka suntay uga suntay yahay inay tahay garashadiisa in suntamidiisaas inay anfacdo ay dadka ma aragtay noloshooda la falgashana dee hawl badan baa u taalo oo dulqaadkii sabirkii wixii ka hor imanayo dhan inuu ma aragtay iska difaaca arrimahaas oo dhan haddaba arrin kale imanaysa oo markay waliba bulshadeena aynu ku dabaqno in dee ma sahlano oo way kan walaal Cabtaax ba soo qaatay tusaalihii Maxamed Xamed Cali waa aasaasihii tacliinta ee Soomaaliya oo idilba marka xitaa Soomaaliland oo kaliya aanay ahayn caqabadihii ka hor imi waata ay keensanaysay inuu aayado quraana uu maaragtay ugu gudbiyo in Yuusuf Xaaji Aadan in Cabtaax waliil waraal aniga halka su'aal kale ka weydiinaya bal marka aynu imika eegno dhalinyar ahaan ama xilligan imika ku jirno caqabado noocyo baa sidaa way dabri karaan in aqoonyahanka oo inay noloshii in ay la falgasho aqoontiisu way inaga hortaagantaa walaal waa su'aal wanaagsan runtii hawl kasta oo la bilaaba kulli waxay leedahay muxuu ahaa caqabado tan aan ka sheekeynayna waa door aqoonyahan oo uu ku leeyahay bulshadiisa sadaraadad caqabaduhu kulli waxa weeye yaraan maayaan waxaana ku xiran tahay san mar horeba soo sheegnay bulshada aqoonyahankaasi waxa weeye uu ku dhex jiro iyo bislaanshaheega wax laga yaabo maanta hadii bulshadeen iyo bulsho kale laba aqoonyahan oo isku fikir wada aynu ismarbar dhigno in ay teenu ka yar caqabado badan doonto waayo bislaanshaha bulshadeen u bislaatay in ay wax ka dhageystaan ama ka qaataan aqoonyahanku ayaa runtii waxa weeye kobciigu soo kordhiya aqoonhaasi aan waxaan oran karaa asxaabtuna ku sii dardoona hadii la hayo marka dambe qayb waxaan u aaneynayaa aqoonyaha ka laftiisa
qaybna bulshadeena hadii aan ku horeeyo adigu tahay muxuu ahaa aqoonyahanka laftiisa aanu aaneynayo waxaan oran karnaa caqabadaha waxa ka mid ah qofka oo isaga laftiisa qurbo ku dhex ah muxuu ahaa dalkiisa waxaan saw erayga u leeyahay aqoonyahanku marka uu arko in bulshadii ka leexatay sidii uu fikiray wanaagsanayd isaga banaanka istaagaya dabeedna wuxuu leeyahay warafkaartooda xumiyeen ku wasakhaynin qofkii iyo iska faquuqaya isagu muxuu ahaayeen bulshada war waxaan dad maahay iyo waxaan bulsho maahay walaal laga kacaynayo warmo dadka waxaa sameeyay sadaraadeed isagii baa royal isagii baa meel boqortooyad muxuu ahaayeen taagan dadkiina waxay taagan yihiin meel xagga hoose oo sagxadda ah sadaraadeed inay isgaadhaan xataa waxay ku tahay muxuu ahaayeen isaga ceeb ku tahay sadaraadeed caqabad weeyaan halkii fikradiisu ku gaari lahayd bulshada waxa laga yaabaa inay ku noqoto waxa weeye muxuu ahaa caqabad sidoo kale waxaan isleeyahay marka mujtamac marka iyaga leego xataa qoyaanka laftooda caqabada kale ee haysata inaanay bulshadii gaarsiin fariintii la doonayay iskuma xidhna wuxuu doonayaa qof walba inuu gaarkiisa u gaarsiiyo qof kasta inuu gaarkiisa bulshada wax uga bedelo haddii ay la waayo isku xidhnaanshaha muxuu ahaa dheergaradkeenana waxa weeye bulshadeenu meel gaari mayso Nelson Mandela ayaa wuxuu leeyahay haddii aqoonyahanka oo isku xidhani aanay bulshada wax ka bedelayn aqoontoodaasi waxa weeye maxay marka erayga waxaan uga jeedaa isku xidhani haddaanay waxba ka bedelayn bulshadii aqoontaas waxa weeye waxba tarmayso waxaan uga jeedaa qasab maaha dhammaantooda inay dalad kaliya isku yimaadaan laakiin iyagoo isku haysanayo oo sidii liba sheegaya ama isku fiil dhow ama isku gurubiya ay wax ka bedelay wadaadada isku xidhnaan kara kooxaha masraxa ayaa isku xidhnaan kara iyo fanka macallimiinta isku xidhnaan kara qoraayada isku xidhnaan kara saxafiyiinta ayaa isku xidhnaan kara hadaf yeelan kara ay bulshadooda dhinaca wanaagsan wax weyn muxuu ahaa wax uga bedelayaan laakiin weli ku noqonaya horta ma yahay aqoonyahan waxa weeye soo gudbinaya fikraddii aqoonyahan bulshadeena markaad eegto bulshadeenu caqabadaheegu waxaan rajaynayaa waliba asxaabtu inay aad ugu dari doonaane anugu waxaan isleeyahay iyagu mararka qaarkood caqabada ka iman karta waxa weeye niyadda qofka oo isii akhrisanayaan saa daraaddeed niyadda isii akhrisanayaan maaha macnaheegu tuhun degdega oo aqoonyahanka lagu leebalgaraynaya meel gaara saa daraaddeed qofkii iyo isle ka hadlaya mushkilad taalan mushkila taagan oo isaga taabanaysa qofka shaqsiyan oo bulshadiisa taabanaysa deegaankiisa taabanaysa marka uu soo bandhigo dheergaradka ee yidhaa war xal waxaas ayna haystay seen uga baxaynaa in markaaba khaanad la gasho lodha ninkan wuxuu u jeedaa muxuu ahaa ama inagu noo jeedaa ama reebel buu jeedaa meel gaaru ka turjuman yahay cid gaar u socdo u hadlaya waa caqabad sadaraadu qofkii wax gudbinayay adigu waxaad si kala dhex gelisay gidaar degdega laakiin cabdi fataax halkaas ma odhan karno qofkan indheergaradka inuu isagu muujiyo inuu dadka u siman yahay oo bulshadiisa uun uu ka mid yahay hadduu laakiin isagu ku suntanaada cid gaara inuu maaragtay had iyo jeer afkaartooda sida ama uu ka hadlo dee waa lagu qasbanaanaya in meel gaara lagu tiriyo kulli haddana dhibaato waa adkaan doontaa qof kelidii banaan taagan laakiin kulli wax laga yaba inuu qofku si uun background ugu xidhan yahay laakiin waxa wanaagsan inaynu nino fikradda uu wada eegno inuu shaqsi ahaantiisa iyo kooxdiisa may kelidii kama wada inuu meel istaago cabdi fataax laakiin inuu magaca ama qaabka u hadlay u dhahdo dadkeenna bulshadeenna sida kudhexjiro bulshada dhexdeeda iska dhigayo sa daraadeed dareemaan waxaan soo sheegayaa inuu isaguna ay taabatay oo saa usoo warta dhammaantood taasi waa caqabado runtii hortaagan muxuu ahaayeen waa si wanaagsan ridwan wax kale ma ku dari kartaa caqabadaha lan haddaynu isla fahno caqabadihii waxa fududaan karaa meelihii qofkan indheergaradka uu ka abaarayay uu dib isaga saxayo kadibna uu shidaal ka qaadanayay hadar runtii mar labadooba mahadsan tahay caqabaduhu ma yaraa wasaa cabdi waxuu kala qaaday labada dhinac ee ah dhinaca aqoonyahanka iyo dhinaca bulshada caqabaduhu xooggoodu oo bulshadii horta dee kuwa bulshadii way badan yihiin lafteedii laakiin markaynu eegno caqabadaha xooggoodu waxay ka taagan xagga aqoonyahanka qofkii aynu aqoonyahan horta aynu lahayn ayaan tiradiisiiba iyo waxtarkiisiiba aanu waxtar muuqda aanu ku ahayn bulshada dhexdeeda haddaan xoogga yaro saaro kulli bulsho adoonaysa inaad meel ka qaadood meel gaadhsiinaysa way iska howl badan tahay inaanay kula arag inaanay caqabada ugu weyn ee horta aqoonyahanka haysataa waa taa aad iminka ka dhawaabisay ah inuu qofkii meel ku xidhan yahay ama dee soo koobnaba aynu dhahno qabyaalada ridwaano waxa weeyaan arrin aada u culus waan kugu soo laaban doonaa qabyaalada liban walaal haddii aad xasuusto wax kaloo caqabada ah oo anuu tabtaa injineerkan taageersan oo ah caqabadaha ugu waaweyn waxaan aaminsanahay anuu in xagga aqoonyahanka ay ka imanayaan oo markaad mashruuc wado dhibaatadiisa amba caqabadaha kaaga imana waa inaad adigu mas-uuliyaddiisa aad maqaataa caqabada koowaad ee aqoonyahanku uu leeyahay waxaa ka mid a inuu soo waarido
فكرة كجديسن فكرة ضد كان ودوني إنه أبدله. مارك هذا سوى ردو فكرة عن ضد كعجي عن وعكين ديجامين تفكرك. وين المارك هراء أتفهمت ضدك محبوب هين. سي أنا دوح عن ضدك كقلاد وكدون وكمل دون هذا يورب ككين تو ضدك ويكاب بوديان بودي تان كايكاب بوديان هذا ضدك عن عطا ماله لكن أذيع عليه. إن دوحي فكرك وناكسنا أتسو raraysay aanad u dhigin qaab dadku ay aqbali karaan amba dadkii buu soo waaridi waxayna baahidoodu ayna dee u baahneen amba aan hadda aan ka dhixtaagneen amba doodo badan oo aan ka dhixtaagneen u soo waarido taasi waa taa keenaysa in bulshadii ay ka dido qofkii marka caqabadaas waa caqabada ugu weyn ee aqoonyahanku isagu sababta uu u yahay caqabad kale iska jirto badanaa waliba Soomaalideena aad u badan in aqoonyahanka ay ku jirto isbuufin عبد الفتاح نو ويرتع تعبتنا يا مكوالاي عمر هدي عن أناجو أقوي هنكا عين صلا شجني عن سكوتر يبا عندوني إن احترام قارية مع موسكار عن ضدكي عن كهلو مر أي مقران بروفيسور هيبل إن سيجار لا يحترامه أما بروفيسور نملا سأي كان سنة حلو عن لا عن أي بلشدي بيجو مع موس تو مثلا نقول إن حلي ما جعوضه أما إن هريسيسو مع موس كاسي ويجلو وينادو فرنتي عن بلشدن أولي تبي تمرك هذي عن مع موس كي بلشدة عن كواي أما وحي مسكح ذي ذي عن ما كده حقو حي عن بلشدي هدو عن عابينه وعن بارينه ورني وح عام وح مفهوم سنو مرك دبتو جوين أقوي هنكا sababta uu ay isagu marka in doorka aqoonyahanka ay aqoonyahanku laftoodu fahmaan waxay ka qayb qaadanaysaa in caqabadaan haysta ay meesha ka baxdo laakiin aqoonyahanka in baan doorkiisa ay isagu fahansanayn taasa keenaysa in qalad fahan badan ay isagii bulshada aad iyo aad baad u maasantay liban taad xustay walaal hadii maartay aqoonyahanku uu isleeyahay horta adigu kaalin bulshadu ha ku siiso de arinkiiba xadhanaysa adigii baa loo baahnaa inaad wixii garasho aad leedahay ee bulshadu aad gelisid laakiin iyagaba idinku wax ka sugeysa وعقبات كلو يدون آدو علوس رمتي إن مشكلات كلا جرتو دي بلشو اللي بدا قنباي ليادا هاي إنه غانا إن بلشو دينا وحيا به رقادي رمتي مركا حقيق دلوي ما دوحا كاميدا إن قبيالد كاميدا بما هوا بحالك يقول لي مطبا وحالك وغوهريسا بل ردوانا والال انتين ليك باد سلادا هاي إن وي ساميسا أما عقبات بيكون نقطة إن أقويهن كي إن محاي هاي توي قبيالدش وهدو أقويهن كبر هير هبال نقضو ويدا ما طيبا وارون أرتدي وحوي قفكي aad wax ka dhigaysanaysaa hadii meel ku galo waxaad ka dhaxeeyganaysaa oo isagu kula ma hadlayay wixii aad aadu masqaxdaada ku jiray baa kula hadlayay dadan waxaad u baahan tahay qofkanaad ku oogto inuu qabiil yahay inaad ka hesho waxyaaba kamida cida aad tuumaysay inuu ka hadlayo horta qabiilku ma aha dhalashoon qabiiladan Soomaalida dhexdeeda ma aha dhalashoon waa qabiilad fikir qabiilad daqan qabiilad diimeed qabiilad da isir oo ta u weynay in haysata waxaad arkaysaa imka de qabiyadan siyaasadeed oo qabiyada xisbi oo yadoona de imka aad ugu soo biirtay oo adarkiisa qof xisbigiisi wuxuu xitaa isagu de dhaqan ahaan diidi jiray marka xisbigiisi noqoto uu de ku difaaciyo qabiyadu xaga aqoonyahanka hadeen ka agni xaga bulshada way kala duwanaanaysa xaga bulshada markay ka agno wax weeyaan qofkan waxay u baahan yihiin inay u helaan raad raac waxaan u wado meel ay ka dhex arkaanay sawir ay ka dhex arkaanay raadaan qofkan waa waxa haddii ay ka helaan fikirkan iyo waxaan waxan baarsan yahay kuma mashquulaya marka kuwaas way ka hareen isagu halkaasii ku reebeen aqoonyahankii mid baa haysata oo qabiyaladii laba dhinacba way haysataa qabiyalad fikir ama qabiyalad xisbi ama qabiyalad tii caadiga ahayd oo ku dhaqmayo oo ugu dhaqmayo qaab uu isagu meel ku gaadhayo laba iyo tuu ah iyadu taa ka duwan oo ah qabiyalad ka carar inuu wixii ay bulshadu lahaydba ugu daadiyo isagoo ka cararaya qabiyaladii qofkii horta qofka meelun buu kasoo jeedi lahaa qofkan meelun buu noqon lahaa fikrun buu qaadan lahaa laakiin fikirkaagaad qaatay iyo meelkaas aad ku jeedaa in wanaagsan yihiin xun buuleed inta wanaagsan waad soo bandhigi kartaa inta xunna waad dalacayn kartaa laakiin qofkii inuu wixii horta isku wada qaato oo wada difaaco iyo inuu wixii isla wada tuuro haduu qofku laa cidba ma yihi reer kama soo jeedo reer ma aqaano cid may bulshadii ku dhexan qofku ka dhaxbaxayba marka qofkii bulshadii siduu wax ugu sheegi karaa bulshii aanu ka tirsanayn laakiin ridwaan hadda bilowgina waxa tiri walaalo in qofku marka gurisaysa loo eegiya wax marka raad raacba lagu sameynaya marka meel lagu tiiriyo gabgiis baa laga gudbiyay wuxuu sheegayay in imikana haddaan qofkii meel ku tirsamin in wuxuu sheegay bulshada ma gaadhayaan sidee marka ay suuqaban waxa yiraahdaan
عدان كي مدوغ هذا وحود حياة وبنذهب الحيوان وده حياة وبنذهب كده حياة ما ذكرتها وين أنا كنا نقول كنا نقول وين أنا قبيلة يقف مركز سلطان أنا نقول بلشدي مركز كوارك تنا مال بيجي دخول تيرانس هذا رأيت أديكوا بلشدي كوا تيرسنا ومركز سوتش هذا وأنا عذر كقبيلة إن تريركة تيرسنت هاي وين صح يا قال تريركة نوح وقبي يوح ليه هيبة أتصور نذكرتها وتكيني يك كله أي كون سمنت هاي مركز صحية قلت قيمانيس أي قال كي كل الدنيا نواتا تذكي يجو مركز يجو كهال ليسو وحكوا يجو قف كم وعيو بلاوجابا لكن مركز إنتو دوين أحسن شيكتو وكون سو دواني أنا تقف كي كامات ضيو مركز قف كأقولين كوا حلوة بهين هاي يسوق أم وذا تورين ماشي يجو أصل كي يجو قف كي شريتان كي سي عن تورين وعم بدلين وده عن قف كلا نقول ee aan reerkoodi gariye gardaraba aan difaacina inuu noqdo isagoo oo bulshadii ka tirsan oo qof bulshadii ku suntan oo qoys iyo reer iyo cid ka soo jeeday oo deegan ka soo jeeday deegankiina horumarinaya deegaanadii kalena wanaagoodi iyo sidii ay wax wanaagsan ka shaqeeyaan ah waxan in aan ay noqonaysa marka ridwaan soo qurux badan badoo iftiimso walaalo qofku dabcan cid uu yahay oo deeska ma taagnaan karaa meel laakiin se in waxa soo garisatay in Cabdidax uu xusay qof inuu cadaalada uu ku dhaqmo oo ay bulshadiisu u sinaato kulliba cidiisa iska ahaade laakiin ummadiisu inay u wada siman tahay wanaag rajaynayna u dhamaantood la wada rajaynayo waxa uu saxayna u dhamaantood wada saxayo ariga ugu muhiimsan ee qoyaanka shuruuda ay idee aynu marka horeba ku xirinay baa ahayd baa in qofku miisaaman yahay oo ka miisaaman yahay dhaqankii iyo adeegii bulshada si yihiin bulshadeena qaab qabi qaab iyadoo reero fikiraysa hadana wax badan oo wanaagsan la dhaxwada karaya marka miisaankii aqooneed ee maadiga hayda adduunyada uu adeegaysay tii diineed iyo tii dhaqan saddexdii marku hayo meelaha wanaagsan ee ay bulshadu leedahay uu horumarin kara meelaha xun uu isku day kara inuu wax ka qabto miyad in wax ku si darsa taa in saameynta si uga badbaado xoojin lahayo inaad bulshadaada aad ka tokornaato ma adigoo ka tirsan ayad wax ka bedeli kartaa bulshadaadu haday ku saleysan tahay reero maaha eeb wax laga cambaarodana maaha laakiin qaladaadkii aanba cambaarihii ay reernimadu lahayd inaad ka fogaato weeyo tabta engineer qulo sheegay adoo reer ka soo jeeda dadka adoonaysa inay bedeshaana ay wada reereeyeen aragtida ay ka qabaana ay noqon karto mid reereed hadana adigu aan bulshada ka faaneen amba aanad dibada aanad ma ka joogin inaad adigu keenta qaabkii aad ugu dhixnoolaan lahayd isbedelkana aad ku sameyn lahayd nabiga kaleey salaatu wasalaam ee daacwada markuu fidinayay reeru qaabili jiray oo salaadiin buu qaabili jiray cuqaab buu qaabili jiray xataa guurar badan oo uu galay waxa ahayd guurar reero uu la xididay si ay dacwadu u faafto marka in instrumentkan aanba agabka reerka la adeegsadaa ma ceeb laakiin waxay ku xirantahay sida loo adeegsanayo su'aasha ku xiran badmaansantay walaaliban cid fitaax taa dad waa saameyn waa dhibaato in la taalo marka haddayn wax iftiimin karno filaya ayaan qofka asxaabta hore aad u dhameysay waxaan ku soo gabagabeyn lahaa hormalaha unsur akhaaka ظالما ومظلوما لكن تشمد السحظة أو ورنيه وحي كوك الدنيا هنا عيد دونها هذا ورنيه وحاس هو خلط ولا كان هذا وحي كوس حينا ولا كان هذا نتور وحاس إنه حوي محو واسع فكرة ده إيوه وحوي ناس إني بلشوا حكي بدل يوم أرنتي هذا كوب حوي محوها أتحرك صار ترنتي بعد ما سنتي ورا عايز تفتح سؤال بينه أين سو أين محا هاي تي كوس ضر لها ينو ينا يفتي منه بهانو تلو أقويها كحيل من نقنكر كيف يجي الشباب بلا كويدي اللي بقى ها su'aashaas waa su'aal badan ee bulshada Soomaaliyeed aad uga dhaxtaagan in aqoonyahankii noqdo laqab amba magac amba title oo maleera aqoonyahan x amba aqoonyahan y badanana hadii ereygani maadaama meel uu ka yimid deegaan uu ka yimid waxa mudan in deegaankiisa loo celiyo siduu deegaanka bal aynu eegno siduu uga falgalo amba sida dadka deegaanka uu ka yimid ay u isticmaalaan deemka Yurub Archimedes nin intellectual hebel malalay yahay amba aqoonyahan hebel yahay malalay aqoontu waa sifo sifadaasina qof kasto oo qadar aqoon leh waa ku sifoobi kara laakin marraba ma noqon karo magac amba title aan magacayga hor dhigo oo dadku ay ugu ixtiraamaan oo ay dhaan waa aqoonyahan hebel amba aqoonyahan heblaayo marka laakin bulshadeena Soomaaliyeed waxaad moodaa inay qalad fahan badan halka uu ka jiro oo dhalinyar badan magacoogi ay ka horaysiinayaan aqoonyahan dad badanna qofkii ay ugu lamaaneynayaan ba magaciisi aqoonta
ويسو لي هي أم بو يسو شجنة ينو لي مركها وحن كسو كوبيل هون أقون توصفه كس وكسفه بكره قف قصت أو أقون صاحبه أقون تاو صاحب كأنا حبا يراتو أم بحبا بدناته لكن حينداب كأو لسو ذي جليا ما أها وح قفين تو ولا حمبارتو أم بو ماله ولا كوحده وأديكسن كره تيتل أم بو مجمع جيسو كه الرجال مركها قلت فيها وين بقى هل كأكل لحم غلا مركها أقوي هم تيتل ما نقول كره وصفه قف قصت وكسفه بكره صفه لفت إذا نوى إنا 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 نلاش قف كلا فلقش adoon ay tiibul shada ay u soo gudubtay mar hadayno nado wasifo inagoo gabagabadii joogna wixii tala iyo tusaale ah ee mowduuca ku saabsan ee dadka isu tirnaya ama tuunkaas uu ku yara jiro aad u duri lahaydeen aan ridwaan ugu horeysiiyo horta de malaha wax badan oo la oran karaa waa jirtaa tuumimsan wax weeyaan qofka aqoonyahanka hadaad mar ku sifowday aqoon kaad aqoonay taqankii iyo bulshadii iyo ummadu waxay ku qaldanayd ama ay ku saxsanayd qofka u xil saaran aad adigu isbideyso koow waa inaad sabir ka lahaataa saas buu xataa yaacisa sabru aan sabri buu yimi waxaan sabraya ama aanu sabraya arinka aanad kaysigiisa yeelanaya ilaa sabirka ama aad kaysuguba uu ka u la yaabo aad kaysigeega aad kaysigi waa iga yaabo aniga calbina talba laga sheegan filayo waxa weeye aad kaysigu waxa kaliyata ee aad ku meel gaaraysa ama aad bulshada sabarkaada aad rabtay inaad gaarsiiso aad ku gaari karto Cabdi Fitaax runtii waxa weeyaan anuu waxaan isleeyahay qodobadii hore caqabadahan ku sheegnay oo hadayn u wada bedelo waxa weeyaan muxuu xagga fursadaha ka banaan runtii waxa weeyaan oo sabarkaasi uu ka ka yahay sidoo kale aqoonyaha ku daa kuma xidna lama oran karo marka halka la gaaro ayaad ku biirasaa waxa weeyaan reer garadkii bulshada waxa laga yaabaa 120 jir baan dhagdhaartii noogu jiray kara waxaan noogu jiray 30 jir 20 jir fikirka waxaan baarsan yahay uu yahay fikir la taaban karo bulshada wax ka bedelaya ayaa inoogu biiri kara waxa weeye muxuu ah dheer garadka sadaraadeed iyo inaan xayndaabka dhalinyaradana ay laawin dhalinyaradu marka si ay u noqdaan buuxiyaan kaalintan waxa weeye aqoonyahanka waa in isku xidnaadaan waa in ay iyagoo kooxo ah isku dayaan caqabadaha bulshada yaalla si wax uga bedeli lahaayeen wax laga yaabaa marka leenay si wax uga bedeli lahaayeen inay u baahan tahay inay mowduuc kulo gaara laakiin ugu yaraan la soo badhigo mushkilad taagan mushkilad la soo badhigo waxa la yiraahdaa mushkiladda la garto xalkayga waxa weeyaa la raadin karaa laakiin bulshada waxaan u baahanahay inaan la wadaagno mushkiladaha bulshada ina yaalla maxay yihiin si wax looga qabto marka asaaliibta wax laga qabanaya way soo bixi doonaan cid looga baahan yahay in sheegaan muxuu ahaayeena mushkiladaha bulshada dhexaystaana ee waliba daacada ka noqonayaan waa qoyahan ka runtii muxuu ahaayeen qodobkaas aad badan ma santay walaal afta Soomaalidan waxay tirahdaa arin la heliyaaba talo la heli hadii ma aragtay aadeel la helo meelaha wax ka qaldan yihiin waxa la helaya jihooyinkii loo raadinayo wixii qaldan si loo saxila dhiibaan walaal hadaad khadra waxaan ku soo koobi lahaa anay talo talaan u jeedinayo dhamaan cidii sifada soo ku sifowday waliba bulshadeena Soomaaliyeed joogtadani marka waxaad moodaa in aqoonyahan badan ay ka dhex abuurmayaan aqoonyahankaas oo leh amba ka kala yimid amba xambaarsan fikrada kala duwan oo caalamkan maanta ka taagan fikirkaas aan noqdo fikir diineed amba fikir kale oo caalamkan bayaan ka taagan oo bulshadeena Soomaaliyeed maanta aad moodo doodo badan oo aqoonyahanku ay ka doodaan ay ka dhex abuurantay marka taladeedu waxa weeyuun in ii aqoonyahanku kala duwan kala fikir duwan kala aragti duwan in la wada shaqeyn karo la wada doodi karo aan la isculaadin karin aan la saambaareyn marka dhaqankan ah war inagu kala duwan aynu wada shaqeyno inagu kala duwan aynu wada doodno inagu kala duwan oo kala aragti duwan aynu is aqbalno ay midkayeenba ka kale ha aqbalo aanba ha tixgeliyo in hadhowna ay kasoo dhexbixi karto wada shaqeyn togan oo ay wadada aynu kala marayna haba kala duwanaatay laakiin hadafkeena guud waxa weeye in la helo isbeddel togan oo bulshadeena yaama ku dhaca marka inaan la suulaadin amba inaan la saambaareyn si reer magaalnimo iyo xadaarad ay ku jirto inay aragtiyo ay u doodaan laakiin ashqaasta iyo shakhsiyaadku ayna is suulaadin intaasan
أديات بعد ما هتسنتين دمانتين مركل وانيدين ما هذنا قيام مرتدى قيمها بضن ولا العبد الفتاح رضوان الليبان دمانتي ولا الأديات بقوم هتسنتين وقتها قيمها بضن أنا صهرتين إن شاء الله واحد رجينا يا أنت نينو ما أنت كهذا نفلا قين تكوبنا إنه إنه بحنا إني وحنك جيستو ماركتي موضوع عين ما أنت دورني بالشدة إنه وحوين والسدي والشيء رضوان قيبتي هراء وبوجب بدن بعشرة وبالشدة بدن بالله تعالى وحسن وحيو بهانت هاي رنتي إن لقى لقى هرتقو حلو حيل جر هادين كر الراديو تحسن وحيو تعالى أون اللي يردنا يدتك أنت أون أقونت كوسيفوبي إن وحن رجينا إن شاء الله أنت أيه إنك بدن بقينا إن إنه فهم دونه وعي جود إنه كرو قادي دونه أنت وحن كوسو كوبينا برامج كدور كأقونت يا قوي هنك ما أنت قي حلقة وحي كوساب سنة فنقين جودو إرجع كوساب سنة قوي هنك وأكما سيفوين كويا لن كرو شروطها كحرم كرا إن محيها تعقبها كهري من كرا إيو إن محيها تأجود دنبين وشبات كويا لا أنت سان كوسو أفمرنا برامج كدور كأقونت يا قوي هنك وحك داون يصير مقبهية استرتي في مجال ده هرجيسة قبل بعد أي نوع مرتاحين لأن يرد بهذا ما نقول سيدا إيه أمانة الله سلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Thank you.